dhalinyaradana waxaan leenahay dabaaldegana waynu baahanahay taxadiriyadna badgaleedana waynu baahanahay dhammaantan waxaynu baahanahay inaynu taxadirno ciidamadu had iyo jeer way idinku dhibtoodaan dhalinyarada ciidamada boliiska iyo ciidamada kalena waxa la farayaa inay dhammaantood ciidanku heegan buuxda galaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed ayaa go'aamo ka soo saaray digniinna u diray dhallinyarada u dabaasha taga magaalada berbera maalmaha ciidda iyo meelaha kale ee xeebaha ah wuxuuna fariimo faray barasaabada gobollada iyo maayarada taliyaasha ciidanka booliska ee magaalooyinka ku teedsan xeebaha kuwaasi oo faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dalxiisayaasha inta lagu guda jiro munaasibadda ciidulfidriga geesta kale wasiir maxamed kaahin axmed wuxuu hambalyo la xidhiidha munaasibadda ciidulfidriga u dayay bulshada reer somaliland sida aynu la soconno waxaynu soo dhammaysanay bishii rabadaan oo maanta 29 hadday 30 ku buuxsanta sabtidaynu iideynaa hadday 29 ku dhammaatana jimcahaynu iideynaa alxamdulilah washukru lilah ilaahay barakadeedii hayna siiya soontii aynu soonnay salaadii aynu tukanay taraawiixdiinu tukanay salaatuleylkii tahajudka aynu tukanay ilaahay intaba barakadeeda hayna siiyo iidana ilaahay naxariis iyo nabadgelyo iyo barwaaqiyo nolol haynagu gaarsiiyo marka ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan shicibka reer somaliland qurbo iyo guda meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaan dadka islaamkaaba waxaan leenahay ilaahay barwaaqaha inooga dhigo ciid mubaarak wakullu caam waantum bilkhayr waxaan maanta markaa shirkan u qabanay had iyo jeer caada inoo ahaan jirtay rabadaan dabayaaqadeeda inaan shirkan wasaaradda daakhiligu ay qabato oo arrinta ujeedadeedu waxa weeye waa arrinka nabadgelyada waa lasoo soomay farxad baa lagu iidayaa insha allahu ilaahay farxadna ha inooga dhigo aad iyo aad baa farxaddaa dabaaldeg fara badan baa la samaynayaa dabaaldegaasaan doonaynaa inaynu taxadir ku darno in nabadgelyo lagu daro daayarta dhallinyarada oo dabaaldegaysa gaadiidkay xoog u isticmaalayaan waddooyinkaa xoog loo marayaa safaraa la tegayaa gobolladoo dhan baa laga safrayaa dhallinyaradu gobol walba gobolka ku xiga ama meelaha xeebta ahee ugu dhow ama meelaha buurta ahee loo dalxiis tago ayay maxaanku yidhaahdaa ayay tegayaan ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyey iidana bararka qaarkoodna waxaynu waaye arag u nahay oo ina soo maray in maxaanku yidhaahdaa ay dhibaatoon ay yimaadeen shilal gaadiidiin ay dhaceen badda meelaha xeebaha in loo dalxiis tago in dhallinyaro fara badan ay is urursato in badda loo dabaal tago waa arrin aada iyo aada u wanaagsan dabeedna laga yaabay inay ku jiraan dad aan baddaba arag dabadeedna ay ku jiraan dad aan dabaasha garanayna dabadeedna aanay cidnaba is wargelin maxaan ku idhaahdaa markaa khasaarayaaluu ka dhaco oo mararka qaarkood daday ku dhintaan sidaas awgeed dhammaan xeebaha gobollada ku yaala magaalooyinka waaweyne ku yaala saylac lughaya bullaxaar berbera xiis mayd laasqoray dhammaan dhulkaasoo dhan iyo meelaha kale karin meelaha kale ee aanan tirinin ee xeebta ah weliba gaar ahaan waxaa xoog loo tagaa xeebta berbere magaalada berbere ayaa loo tagaa dhammaan maamulada halkaa jooga barasaabada iyo mayaradana waxaan farayaa in ayaanta ayaamaha ciidka la diyaariyo ciidankii maxaanku dhahdaayey aadka u yaqiinay iyo dhallinyarada dabaasha badda laashashkii meelaha lagu dabaasho joogay batalaaliya meelaha la mida ay gidigood heegan u aqaadaan dadka noocaasa saacada loo gooyo xilliyada ay joogayaan iyo xilliyada ay badda ka baxayaan dhallinyaradana waxaanu leenahay dabaaldegana waynu baahannahay taxadir iyo nabadgelyadana waynu baahannahay dhammaantan waxaynu baahanay inaynu taxadirno ciidamadu had iyo jeer way idinku dhibtoodaan
dalyasyada ciidamada biliiska iyo ciidamada kalena waxa la farayaa inay dhammaantood ciidanku heegan buux galaan ayaamaha ciidda wadooyinka dhaadheer ee loo kala safrayana ciidan la dhigo magaalooyinka waaweyn gudaheedana taraafikada iyo ciidanka lagu xoojiyo ay aada iyo aada u ilaaliyaan nabadgelyada aynu ku taxadirno nabadgelyada aan wada ilaalinno الله ينبارك يا عيد مبارك كل عام وانتم بخير واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها